kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaali guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a diyaaraddii la filayay inay keento meydka allah u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka bani aadan duqa muqdisho injineer yuso oo dib u dhacday sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shacabka muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay dib u celinta jinsiyadda madaxweyne farmaajo uu dhowaan sheegay inuu ka laabtay jinsiyaddii maraykanka uu haystay qaar ka mid a shacabka muqdisho ama makarafoonka ka dhex qaadnay ayaad barnaamijka aad ku daawan doontaan aragtidooda sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare xasan cali kheere ayaa waxa uu faray hay-adaha ammaanka maamulka galmudug in ay ka shaqeeyaan sida ugu haboon ee amniga loo sugi karo ee magaalada caasimada ee galmudug ee dhuusan bare barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlayo dhinaca kale ra-iisul wasaare xasan cali kheere ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada muqdisho barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadleen siday u arkaan arrimaha siyaasadda dalka soomaaliya xilligan uu marayo barnaamijka ayaad idinkugu soo gudbin doonaa aragti arrintaa la xiriira sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga dib ujisiinta galmudug ayaa waxa ay shaac ka qaadeen in shirka dib ujisiinta maamulka galmudug uu ka furmi doono magaalada dhuusabareeb ee caasimada galmudug islamarkaana la xaliyey arrimihii yaraa ee halkaa ka jiray barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo wixii kale kusoo kordho intaynu ku guda jirno barnaamijka diiradda shabeelle barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada sida facebooka youtube-ka shabeelle t v com waagaag in daawadayaal aan ku bilownay dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo uu sheegay in uu dib u celiyo jinsiyaddii uu ka hir dalkaasi maraykanka haddaba shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen dib u celinta jinsiyadda maraykanka ee madaxweyne farmaajo oo dib u celiyay arrintan ayaa waxa ay noqotay mid inta badan shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ee siyaabo kala duwan uga hadlaan hadda dhowaan ayay ahayd markii maxamed cabdulaahi farmaajo uu shaaciyey inuu dib u celiyo jinsiyadda labaad ee uu ka qaad dalkaasi maraykanka hadda si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyaheena umulkheyr abuukar waxa ay makarafoonka dhex qaaday qaar ka mid a shacabka ku dhaqan muqdisho waxa ayna weydiisa aragtidooda ku aadan siday u arkaan arrinkaas wallaahi aniga oo magacaygu cabdirasaaq xirsi xuseen yahay aragtida aan ka qabo baasaaboorradan dibadda lagala imanayo iyo jinsiyadahan kale waxa weeyaan horta madaxweynaha waan ugu hambalyeynaynaa inuu baasaaboorkii iyo jinsiyaddii kale iska wareejiyo maadaama uu madaxweyne soomaaliyeed yahay horena waxaa loo yidhi ninkii waddankan xukumi jiray xagad ka soo baxday baa jaamacaddad ka soo baxday waayarag buu yidhi marka annagu waxaan u baahannahay jaamacaddii waayarag ee geedka galoolkaa hoostiisa ku taallay uma baahnin dhiyaasbare iyo nin naga duulaayo britool markay balaaya dhacdo waxa waddanka nabad ku soo celin karaana waa nin waddanka degan oo ubadkiisa joogaan oo aan baasaaboor kale sidan markaa dadka baasaaboorrada kale sita ama jinsiyadaha kale sitaa waxaan u aragnaa dad u adeegaya dana shisheeye soomaalina uma baahna maanta wax dana shisheeye u adeegaya markaa tala ahaan iyo rayi ahaan waxaan odhan lahaa dadka xil loo dhiibaayo waa inay ahaadaan dad soomaaliya oo muwaadiniin soomaali ah oo aan baasaaboor iyo jinsiyado kale sidan waxaa jira wasiiro iyo xildhibaano ama dad madaxa oo ka tirsan baarlamaanka ama dowladda federaalka oo jinsiyado wata maxaa kula talinaysaa ama kula dardaarmaysaa anyway kuwaas waxaan kula talinayaa in ay iska wareejiyaan jinsiyadaha kale ama ay xilka u banneeyaan kuwa muwaadiniinta ah ee aan jinsiyado shisheeye sidanin marka ninka jinsiyad shisheeye sitaa waxaan u aragnaa nin noo soo shaqo tegay nin noo shaqaynaaya ma markaa nin noo soo shaqo tega maanta uma baahnin waxaan u baahannahay nin dalka iyo dadka u shaqaynaaya bismi illahi raxmaan iraxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah anigoo aan nabadoon cabdullahi xuseen axmed waama arrintaa aad waxay weydiiseen waxaan ka leeyahay marka horeba inuu usoo tartamo nin muxuu ahaa baasaboor ajnabi ah waddanka soomaaliya horta xaq uguma lahayn laakiin nasiib darro burburka ayaana looga faa'idaystay iyo tabardarradeenna haddana waxaan leeyahay kuwa leh
كلها وزير هذا كجرا أما حلبان هذا كجرا أما برلمان هذا كجرا وحال له إسكاج بحه أننا مواطن صوماليات أو أننا جيش قيصرين إنه جيش قينا أيان ربنا ملاحظ كلا إماتين باسبور كلا بعد لا هذا نصيب ضرو باسب ما أنا لهاني جري أننا محوها إيشي حتى قبل أجنبي نقبا إنه وحنا نقض حتى محوها إيشي لو ما جرنا تستور كان تستور كقوة تير قرية إله محوها لا باسبور وح وكقبن كرا ومدى الصوماليات وحن وشيغينا اللبا باسا بوره ديار ومنهن ديار ومنهن موادن صوماليات ايان اوبا هنهاي وحا ريره تايان وحا لبا تنجير سو دنجير وقما ايا اقووين وحا ليه كدي دي ارين تايا ايادا باسا بور اجنبي ايانا لدكو حكومين وبالله توفيق والسلام عليكم اولا لما قاعدة وحلا يادا ورسما شامع وانا نكودو وحاي راديو شابيلة راديو شانو قو بطانيان دي غيستابونا كم ميديا رون تمر كان كوشيكو ان حتي ان كو سودو وادا سواشاد ويتيسي waxaba khalad ahayd ba markii hore nina janabiye in madaxweyne laga dhigo taasaba khalad ahayd ba waayo anigu waxaan la soo shaqeeyay dawladdi hore maxamed siyaad barre waan la soo shaqeeyay dastuurkii ugu dambeeyay maxamed siyaad barre aan gacantayda ku daabacay teeda kale hadaan ku soo dhawaado su'aashaada ah madaxweynuhu wuxuu wareejiyay passport-kiisi waxay ahayd maalintii ugu horeysay uu dhaaranayay inuu yiraahdo waa ka tanaasulay laakiin laba sano iyo badhka bacdi waa iska ciigi waa ka bariyay ninkii cunay baa ka liita teeda kale madaxweynuhu mar haddaad madaxweyne noqoto uma baahnid baasaboor mareykan iyo mid kanadiyaan iyo uma baahnid waad lacagaysatay waxaad urursanaysay waad urursatay meeshaad doontaa baad ku noolaan kartaa waa billaahi tawfiiq marka hadda uma baahnaa waxa weeyaan lufadu iska celiyay dantii uu lahaana waa ku gaadhay marka sheekadu waxa weeyaan dantaydii waan ku gaadhay dadow ay arka marka ninkaasi waa lacagaystay ninta jiray dhe waa billaahi tawfiiq waa taa waa maasanta mar qaar waxa leeyahay maafiyanka madaxtooyada waxa uu sheegay in bursaas muddo uu soo socday oo ay xilligii madaxweyne farmaajo xilka loo dhiibay ilaa hadda uu bursaas ka socday in baasaboorka uu wareejiyo marka maxaa isleeyahay in maadaama madaxweynuhu hal sano u dhimaya maxaa ku soo waajiyay saacadan doorashadii baa soo dhow doorashadii baa soo dhow waa sambati sambati weeyaan process wax la wareejinayo baasaboor la wareejinayaana laba sano iyo badh ma qaatay waxa weeyaan baasaboorkii la noqday dhalashadaydii baan u noqday maalintii ugu horeysay ku filayd marka waxa weeyaan dantii waa lagu gaaray stairwaygiina waa la qabsaday wa billahi tawfiiq maca salaam wa aadan mudan waagaaga indhaawadayaal waxa inoo soo socda diyaaradii la filayay inay keento meedka la u naxariistee marxuum cabdiraxmaan cusmaan injineeris oo ahaa guddoomiyihii gobolka banaadan duqa muqdisho dhowaan ku geeriyooday dalkaasi qatar ka dib dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee muqdisho ayaa dib u dhacday iyadoona warbaahinta maanta lagu wargeliyay inay tagaan garoonka diyaaradaha aadan cadde muddo dheer markii ay halkaa fadhiyeenna dib lagu sheegay in dib u dhacda diyaaraddii waday marxuumka balse iminka haddii aan eegno ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa waxa uu faray aadaha ammaanka galmudug sida ugu habboon ee xilalkooda u gudan karaan xilligan ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hadda wixii ka dambeeya ay wada shaqayn doonaan laamaha ammaanka ee federaalka iyo weliba kan maamulka galmudug ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa shir guddoomiyey shirka caasimada galmudug kaa oo isugu yimaadeen dhammaan hay-adaha ammaanka heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed kaa oo ka dhacay magaalada dhuusamareeb hadda waxaan la daawataan hadal uu halkaa ka jeediyey ra-iisul wasaare xasan cali kheyre waxaa muhiim ah inaad ogaataan indhaha dadka soomaaliyeed waayahan oo dhan waxay ahaayeen galmudug sababtu waxay tahay dadka galmudug meel walba oo ka mid a oo isku soo baxeen waxay u soo jeesteen inay dowlad cusub dhistaan dowlad goboleed cusub waxay aqbaleen inay hubka iska dhigaan ama dowlad u dhiibtaan waxay aqbaleen inay ciidanka ku biiraan waxaa muuqda tanaasul badan oo laysu tanaasulayo tanaasulkaas isaga ah laakiin waxaa ka mira dhalin kara waa dadkiina ah hay-adaha amniga maadaama dad badan ay halkan isugu imaanayaan kalsoonida ugu horeysa waxay tahay horta in amniga laga shaqeeyo
amniga magaaladan dadkii joogay si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, waana ku ammaanayn, waana in laga bartaa. Laakiin dadkii magaaladan imaan jiray dad aada uga badanaa imaan doona. Magaaladan xiisihii loo qabay uu boqol jibaar maaya. Aragtida laga qabo si kale noqonaysaa, baahida loo qabana si kale noqonaysaa. Waxaan u baahannahay marka sabuuraddii looga soo shaqeeyey qorshihii hore in dib loogu noqdo mid cusub lagu soo qoro, kaasoo kulligeen aan wada fahamsannahay. Arrinka labaad waxay tahay ciidamadiinna halkan jooga kulligiin waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo celiyo mar labaad, ma kala lihidina ciidamo hore iyo ciidamo dambe. Kulligiin hadda waxaad tihiin ciidamada federaalka Soomaaliyeed oo isgarab fadhiya, iska garab dagaalamaya, is-ilaalinaya, shaaha iyo biyaha kala qaybsanaya, iska fiirinaya cadowga idinkoo isla jira, nafta issiinaya. Marka horta waa inaan aqbalnaa inaad tihiin ciidan Soomaaliyeed kulligiin. Midda labaad, idinkoo hadda isu yimid, marka aan fiirino shaqadan horta albaaxadda ay leedahay, waxay tusaale ka tahay sida aadan u kala maarmina. Innakoo isu nimid oo ciidankeenni mid uu noqday, ayaa haddana baahida shaqo oo horteenna taalla, baaxadda ay la'eg tahay marka aan fiirino, ayaa waxaa muuqanaysa saacado badan iyo maalmo badan iyo habeenno badan inay khasab tahay inaan soo jeedno si aan uga adkaanno kuwa raba inay dhibaateeyaan gobolka. Haddii marka shaki uu nooga jiray muhiimadda midnimada ay leedahay, shirkaana daliil u ah. Kulligiin ama booliis ahow ama nabadsugid ahow ama militari ahow, waxaad rabtaa inaad dalkaada difaacdo. Idinka dowlad goboleedka aad dadkiisa mataleyseen ciidanna u ahaadeen ayaa meelo badan oo ka mid a cadow haysta, oo macnaheedu waxay tahay wiilasha iyo gabdhaha meelahaas ku koraaya mustaqbalkooda inuu mustaqbal fiican oo iftiimaya noqday idinkaa ka mas-uul. Saacad idinkama lumi karta, marka ma iskhilaafi kartaan, dulqaad la'aan ma ahaan kartaan, dantiinna keliya kama fikiri kartaan. Go'aanka aad gaartaan wuxuu saameynayaa dad walaalihiina. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan isu nimid shirkan idinkala soo qayb galay. Waxaan rabnaa dowladda federaalkuna inay maamulkan ka barato wax walba ay ka baran karto, maamulkuna uu ka barto dowladda federaalka. Waxaan rabnaa inaan usii dhammaystirno qorshe dowladda laga dhisi, goboleedka halkan laga dhisi doono, si marka loo aasa dhidibada aanay kow uga bilaabin, balse aan u hayno qorshihii amniga magaalada, gobolka, degmooyinka, tuulooyinka, qorshihii dib u xoreynta iyo daryeelka ciidanka. Inaan shaqada dedejinno waa muhiim. Tan labaad, waxaa ku guulaysateen ama dowladdiina federaalka iyo dowlad maamulka galmudug ay ku guulaysteen in la midoobo, la isu yimaado, la wada shaqeeyo, dadka loo adeego. Dadka si aan u kasbanno marka waa inaan leenahay waxaan ku kasbanno, waxa ugu fiican oo marka aan samayn karno, maadaama aan ciidan tihiin, waxay tahay inaan dhulka dib u xareyno sida ugu dhaqsaha. Haddii awal la kala maqnaa oo cudurdaarku ahaa in la kala maqnaa, cudurdaarkaas isaga ahaa wuu soo afjarmay, waa la isu yimid. Ciidanku waxay shacabka uga duwan yihiin, waa nidaamka iyo kala dambeynta. Amniga dowlad goboleedka, xasiloonida, horumarka, dib u xoreynta, ka ilaalinta cadow guda iyo mid dabadeed idinkaa ka mas-uula. Ilaahay idinla garab galo shaqadiina. Geesa kalena ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii uu ka soo ambaxay magaalada Usmareeb ee caasimadda Galmudug.
رئيس وزارة حسن علي خيرا يا مركي وسوق قاري قرون كديورة أذن عاد وحال كا كسر دوية قار كم إذا قلا وسيرة حكومة ديسا إذا حال كا وسيد لو كسر دوية قيوب تافيا بيدا قرون كديورة أذن عاد رئيس وزارة حسن علي خيرا يا إن مدة وحال كسرنا مقالة دوسة مريب عاصمة دايكل مدوك حال كا وجوه سيد يقول ده حادن لها بلا ولا لا هي وده ديجا ديجا أنا دايكل مدوك إستغنا مدو كله بال وهالك أو كسرنا وشركة الدون أو لقعت قيبها كل الدون بلشدة أضيعش لقان كا وحجرت كسياسيين تي قيبها كل الدون بلشدة رجع المدوب رئيس الوزراء حسن الخيرا يا مددي وهالك أو كسرنا وحيابي وكجول استيا وحكم لها إن ومدايو إذا كي على سنة والجماعة أو كده كوا قرمات استمر كنا وكسر درو درو الصومالية يكون هالدا ee kamid yihiin ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya guud ahaan amaanka magaalada Samareeb ayaa hadda waxa la wareegay ciidamada ka amar qaata kuwa dawladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu socdaa la shaqo uu ku kala maray deegaanada badan oo ka tirsan deegaanada Galmudug sida magaalooyinka Cadaado Hoorshe iyo Waliba Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo in muddaha uu ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qeyre ayaa intii uu halka ku sugnaa waxa uu kulamo gooni gooni la qaatay wax garadka siyaasiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana kala hadlay qaabka ugu haboon ee xilligan dib loogu yagaleey lahaa maamulka Galmudug markii dhawaan waqtiga uu ka idlaaday madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Xaaf idona maamulka Luusana wal jamaaca oo inta badan gacanta ku hayay magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareebna ay ka qayb noqdeen ciidankooda awoodda dawladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa markii uu maanta soo gaaray Muqdisho ayaa waxay noqonaysaa in muddo markuu halka uu ku sugnaa kadib inuu dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho maalmada shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaare ahaa Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre uu shir gudoomiyay shirka amniga caasimadda Dhuusamareebka oo looga hadlay sidii dawladda federaalka Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd sugidda amniga dhinaca kale waxaa la filay dhawaan in shir dib u heshiisiin ay isugu yimaadaan beelaha wada dega halka oo ay ku dhistaan maamulka Galmudug oo dib loo yaqleero dhinaca kale rasuulaha Soomaaliya ayaa gudiga uu magacaabay dib u heshiisiinta waxa ay sheegeen in hadda uu marayo meel wanaagsan haddaba gudiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa shaacay oo ay ka qaadeen in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu dhawaan ka furmi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug gudoomiyaha gudigaasi Cabdiraxmaan Baadiyo ayaa waxa uu tilmaamay in aysan jirin wax cabsi ah oo la xiriirta amniga ergada shirka qayb galaysa haddii waxna la daawataa codka gudoomiyaha gudigaasi Cabdiraxmaan Baadiyo oo saxaafadda la hadlay anaga hadii aan nahay gudiga dib heshiisiinta maanta farxad weyn ayay noo tahay waxay noo tahay safarkii dheeraa aan ku soo marnay deegaanada kala duwan ee Galmudug dadku waxay nagu xiraayeen shuruud adag shuruudaas adag waxa waa shaka ay ka qabaan meesha shirka lagu qabanayo oo Galmudug ah wuxuu ahaa caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug nabad ma tahay la isku hadlay karo markii halkaan aan ku ballanay ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre iyo xukuumadda madaxdeeda wasiirada aan ku ballanay waxaan kala qaadanay shaqo shaqadaas waxay ahayd laba ah saddex arrimood inaan qaybsanno qayb wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lahayd waxa waa gogosha inay fidiso oo meel la degi karo oo logistikada ahay dhamaystirto oo dadku ay meeshay degaan iyo meel munaasaba inay noqoto arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaadatay in amniga magaaladana uu xasilan yahay wasaaradda amniga ayaa laga rabay iyo Sheekh Maxamed Shaakir iyo tiimkiisa oo saadiq ku jiro annagana waxaan loo xil saaray meel nabad dadka inaan keenno dadku waxaan u sheegayna marka annaga waxaan idin karnaa meel nabad aan keenina oo waxaan loo ballan qaaday meesha ay nabad tahay hadday nabad noqotana waxaa la idin karaa marmar sababa lahayn inaad isugu timaadaan caasimadiina oo aad ka wada hadashaan danihiin oo aan ku xirina yacni aan lagu xirin waxyaabo kale oo aan shuruud la geynin taalada waxay ka dhaxaysaa reer Galmudug ayaka ayaa talo laga rabaa inay tashadaan wixii kasoo halaabay inay ka tashadaan mustaqbalkooda inay meel saaraan ayaka laga rabaa marka maanta waxaa waay waxaan u sheegaynaa reer Galmudug iyo shacabka Soomaali meel kasta ay joogaan shardiga amniga ah waa xasilaa waa maqleysayn ciidamada federaalka ee muxuu ahaa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haya airportada iyo magaalada meelaha laga soo galay wasiirka amniga waa u jeeda wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in la joogsado ay diyaar tahay marka waxaan ka rabnaa beelihii la casumay oo loo qaybshay nambarada loo qaybshay waxaan ka sugeynaa marka wax ka dambeeya inay la iskooda soo gudbiyaan waxaana bilaabi doonaa shirka dib u heshiisiinta dhawaan ayuu bilaabi doonaa waqtiga la cayimay oo ah bisha shanta ayuu bilaabi doonaa waxaan rajaynayaa inay soo gudbiyaan marka la iskoodi diyaar waxaa loo yahay in la qaabilo diyaar waxaa loo yahay shirka inuu bilowdo
horta intaas waxaan rabnaa inaan horta sheegno oo aan dadka ugu bashaareyno reer galmudug meel kasta ay joogaan dadka shakiga qabay amaba arkaya inay dan gaara laga leeyahay shirkan amaba koox gaara ku danaysa hayso dib u heshiista reer galmudug waxaan rabnaa suus kuwa inuu ka baxo iyo shakiga kuwa banaanka jooga ee idaacadaha iyo telefishinada shakiga ka gelinaya waxaan dhahaynaa shakigu ha idinka baxee imaada meeshan waa magaal waa dalkiinni waa deegaankiinni nabada u baahan yahay wada shaqayna u baahan yahay in labada tashada u baahan yahay ruux laga leeyahay oo laga xigsanayo galmudug ma jirto reer galmuduga dadka soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin galmudug nabada oo maamul iyo dowlad leh ay u baahan yihiin waxaan ku casuumaynaa dhammaan dadka soomaaliyeed inay taageeraan shishkan galmudug ka socda maxaa yeele qayb ka mida waxaa waaye dowlad dhisidii soomaaliya qayb ka mida waay waana ogtihiin haddii galmudug ay degto in soomaaliya muxuu ahaa meesha ay gaarsii karta waa ogtihiin iyo baahida loo qabo gobolkan oo ah gobolkii muxuu ahaa isku xiraaya soomaaliya oo dhan waagaag ee daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka diradda shabeelle ayaan soo gaarnay si horraca barnaamijkeena aad ku daawanayseenba waxaa dib u dhac uu ku yimid diyaaraddii la filaya inay keento meydka allah u naxariistee injineer cabdiramaan yuriis oo ahaa duqii muqdisho guddoomiyihii gobolka banaadir oo dhowaan ku geeriyooday magaalada dowax dalkaasi qatar kadib dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee xamar inta badan wariyaasha ayaa waxaa lagu wargeliyey in maanta diyaaradda meydka waday inay imaanayso garoonka diyaaradaha aadan cadde in muddaha markii halka ay ku sugnaayeen ayaa waxaa loo sheegay in ay dib u dhacday islamarkaan la filay imaanimada berita ah ee meydkaasi la keeno amaan raxiim inaa lilah wa inaa ilay raajicuun anigoo ku hadlaayo guddiga qabanqaabada aaska qaaran iyo kan gobolka banaadir oo guddoomiyihii ku-xigeenka uu nala jooga waxaan ummadda soomaaliyeed tacsi mar kale u diraynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii gobolka banaadir ahna magaalada muqdisho injineer yariisow ilaahay ha u naxariisto eeladiisana sabar iimaan allaha ka siiyo injineer yariisow wuxuu ahaa nin bulshada soomaaliyeed aad iyo aad qaali u ah halii qaran ayaa naga dhintay gacanka gardaran ayaa dishay ummadda soomaaliyeed ugu horeyn waxaan leenahay inay u madoobaan cadowgaas haliyeyada iyo nindoorka ka dilaayo intaas marka laga soo tago maanta waxaan qorsheyno ahaa in aaskii qaran la sameeyo marxuumkii meydkiisii la keeno lana aaso oo aas qaran ayuu ahaa qorshihii laakiin cillad farsamo uu ku timid diyaaraddii soo qaadi lahayd ee markay soo duuli lahayd ayaa waxay noqotay in dib u dhac uu ku yimaado diyaaraddii inuu la bedelo diyaarad kale loo bedelana waqti ayay qaadatay sidaa aawadeed ayuu dib u dhacaas uu u yimid maanta aaskii qaran uu dib ugu dhacay insha allahna waxaa la keeni doonaa beri subax 8 markay tahay ayaa marxuumkii meydkiisa la keeni doonaa aas qaranna ee magaalada muqdisho insha allah loogu samayn doonaa marka waxaan leenahay bulshada soomaaliyeed u duceeya walaalkeen u duceeya guddoomiyihiina u duceeya guddoomiyihii ummadda soomaaliyeed u duceeya insha allah wixii soo korna waa idinla qaybsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaba aas qaran ayaa lagu waday in maanta lagu sameeyo allah u naxariistee ee marxuum cabdiraxmaan cusmaan injineer yuriiso guddoomiyihii gobolka banaadir uu dhowaan halkaa ku geeriyooday waxaana hadda la filayaa in maalimada berita ah aas qaran lagu sameeyo muqdisho dhinaca kale wadooyinka magaalada muqdisho ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwa xiran islamarkaana loo diiday gaadiidka qeybahooda kala duwan gaar ahaan kuwa b l ka inay isticmaalaan wadooyinkaasi muqdisho ayaa maanta waxa ay ka duuneed maalmihii hore maadaama amniga caasimadda si aada loo sugay gudahaan daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijka diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaan guuleed haddii barnaamijkan uu ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka ee shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena